بسم الله الرحمن الرحيم مركه هوري waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo suuhiinta kala duwan ee kala ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda madaxweynaha galmudug madaxweynaha hirshabeelle iyo madaxweynaha koonfur galbeed oo runtii go'aan geesinimo leh oo waqtigiisii yimid qaatay kadib markii ay dalka iyo duruufaha ka jira ay daraaseeyeen iyagoo ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in dalka loo hoggaamiyo in doorasho ay ka dhacdo kuna dhacdo heshiiskii 17-kii September. Arrinta ayada runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrin ismarwaagii siyaasadeed iyo qulqulatadii iyo rabshadihii dadka Soomaali meel kastay joogaanba ay ka naxeen, una arkeen inay tahay humaag dagaalo sokeeye dalka ay inay ku soo wajahan yihiin humaagteeda ah u arkeen ayay ka badbaadisay. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin muslimiinta ayada ah. Arrimahaas runtii waxay ahaayeen arrimo xanuun badan, waxay ahaayeen arrimo urkutaal ah, waxay ahaayeen arrimo qof kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waxgarada uu ka naxay uusan ku farxin ayay ahayd. Alxamdulillaahi waxaan runtii u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii garatay in arrimahaas ayaga ah qaabka ay u socdaan iyo dareenka dheliyey inay arrimahaas oo kale ay dhacaan gartay inay meesha ka saaraan dalka iyo duruufihiisa ay ku soo celiyaan geedi socodkii nabadeed iyo wadahadalladii doorashooyinka looga hadlayay iyo wadatashigii qaran inay ku soo celiyaan gartay. Mas-uuliyiintaas runtii aan rabin inaan u mahadceliyo waxaa ugu horreeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha galmudug, madaxweynaha hirshabeelle iyo madaxweynaha koonfur galbeed oo qaatay mowqif geesinimo leh kadib markii ay dalka iyo duruufaha uu marayay ay qiimeeyeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha hadda xilkiisa uu dhammaaday oo la filayay khudbadii xalay uu jeediyey inuu sida mas-uuliyiintaas ayaga hore aan soo xusnay ee dareenka ay muujiyeen iyo mowqifka ay qaateen oo odaytinimada iyo xilkasnimada badan ay ku jirtay inuu waddada noocaas oo kale ah iyo mid ka sii wanaagsan uu qaadi doono, waxaa nasiib darro ah kadib markii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhageysteen khudbadiisa oo socotay muddo 8 daqiiqo ah inaysan ka muuqan khudbadaas odaytinimadii laga filayay iyo duruufta dalka uu maray khudbo la jaanqaadi karta oo dalka iyo duruufaha jira ay dejin karta ama xalinaysa inaysan ahayn inay ka muuqatay ayaa runtii aad iyo aad ayaan darro u ah. Kama muuqan wax tanaasul ah khudbadiisa, kama muuqan khudbadiisa wax muujinaya duruufaha dalka iyo xaaladaha soo wajahay iyo dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay, kama muuqan haba yaraatee, kama muuqan wax garowsho ah wixii dhacay uu ka garaabayo, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wixii burburay iyo duruufihii dhacay oo idin nin oday ahoo ka garaabayo uma muuqan. Waxyaabaha aad iyo aad la yaab kale waxay tahay in baarlamaanka Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu sarreysa dalka uguna muhiimsan hay-adaha dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay ah in maanta laga dhigtay wax lagu ciyaaro in laga dhigtay oo maalinna inta la tago go'aan laga soo saarayo maalinta kalena inta lagu laabta go'aankii ka laabta la oranayo. Baarlamaanku waa hay-ad iyo institution aad iyo aad muhiim u ah, mudan in la ixtiraamo, dhammaanteen inaan ixtiraamno oo qadarino mudan waaye. Go'aankii iyo dhibaatadii ay ka dhalatay rabshadihii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii dhacay waxaa asal u ahaa ama aasaas u ahaa muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee uu Farmaajo samaystay iyo rejiimkiisa asal u ahaa. Muddo kordhintaasi qof kastoo Soomaali ah iyo adduun weynahaba waxay ka dhareegsanaayeen ogaayeenna in uusan baarlamaanku asaga samayni, Farmaajo uu ahaa ninka samaystay inuu ahaa. Maanta marka in baarlamaankii ayaa dib loogu laabanayaa, baarlamaankiibaa maaragtay dib aan u fariisanayaa u yiraahdo, runtii anigu ma arko inay tahay waa baarlamaankiibaa dib loo sii macno tirayaa ayaan u arkaa. Maxaa yeelay baarlamaanku waa hay-ad institution aad muhiim u ah, mar walbana inay go'aanada ay soo saarayaan dalka maslaxadiisii duruufihiisa ay ku fariisiyaan loo baahan yahay. Maalinna in laga soo saarto muddo kordhin sharci darro ah, maalinna ka laabta la dhaho, maalinna go'aanan jirin laga soo saarto, waa wax baarlamaanka in lagu qoslo ayay taas runtii keeni kartaa, waana ka xumahay runtii. Midda labaad oo khudbadiisa aad uga muuqatay waxay ahayd wixii dhibaatada dalka haysata
ayuu wuxuu isku dayey maxamed cabdullaahi farmaajo inuu xawilo oo asaga mas-uuliyaddeeda isaga iyo maamulkiisa inay qaataan inuu ka xawilo ayuu isku dayey asagoo dowlado shisheeye oo daris aan nahay oo aan dhibaatada maanta soomaaliya ka jirtay iyo duruuftii dhacday wax lagu ahay caawa ku leeyihiin aysan jirin asagoo dabcay inuu u xawilo taasi waxaan u arkaa aniga inay tahay mas-uuliya ka carar inay tahaan u arkaa waxaan u arkaa inay tahay fulaytinimo qofka mas-uulka waxaa la rabaa wixii asaga soo wajaho hadday wax fiican yihiin hadday wax u yihiinba inuu si ragane ma leh oo mas-uuliyad ay ku jirto iyo geesinimo ay ku jirto inuu u wajaho ayaa looga baahan yahay maanta shacabka soomaaliyeed waxaan filayaa meel kastay joogaanba in aysan maqlaynin maqli karinna wax maanta ay rumaysan karaanna aysan ahayn jabuuti baa dalka soomaaliya iyo dowladnimada soomaaliya duulaan ku ah oo cadow ku ah inay dhegaysan karaan ama dhegaysanayaan ama ay garwaaqsanayaan marna aniga ma filayo maxaa yeelay jabuuti waxa naga dhexeeya oo walaalnimada ah waxa naga dhexeeya oo dhalinyada ah waxa naga dhexeeya oo soo jireenka ah waxa naga dhexeeya oo dhiig iyo dhacaanka ah qofka soo soomaali ah wuu og yahay jabuuti xornimadeedii kaalinta dowladda soomaaliyeed ay kuleheed waa la og yahay annagana sidaasi lamida markii aan burburnay dowladda jabuuti iyo madaxweyne ismaaciil cumar gel uu hogaaminayo wixii dowladisida soomaaliya ay ka soo qaateen ilaa maantana ay gelinayaan cid kastaa og sidaasi la mid ah dowladda dariska aan nahay ee kenya waa dhici kartaa mararka qaar dadka dariska ah inay kala aragti duwanaansho iyo khilaaf iyo ishaysad waa imaan karaa laakiin in maalinna annaga etoobiya cadow kenya saaxiibna looga dhigo maalinna etoobiya saaxiibna looga dhigo maalinna hebel cadowna looga dhigo shacabka soomaaliya intaas waa ka garaad wen yihiin runtii aad iyo aad uga garaad wen yihiin anu waxaan dhihi lahaa maxamed cabdullaahi farmaajo mas-uuliyadda dalka adigaa hayay adigaa lagu doortay adigaa lagu dhiibay wixii dalka ka halaabay adigaa iyo mas-uuliyaddaaday ku halaabeene cid kale inaad ku marmarsiyo tahay marna meesha kuma jirto inaad geesinimada iyo mas-uuliyad aa ku wajahdo ayay aad iyo aad ay ugu habboon tahay runtii wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga daqnado wax aad iyo aad looga xumaado waxay ahaayeen wax dalka ku celin kara xaalad aad u adag uu ka soo gudbay iyo burbur aad u adag uu ka soo gudbay ku celin kara ayay ahaayeen maxamed cabdullaahi farmaajo waddankani waxaa loo dhiibay oo uu ku qabtay doorasho ayuu ku qabtay oo uu ku helay xoog iyo inqilaab iyo jujuub kuma talada dalka kuma qaban waxaana loo dhiibay runtii oo lagu wareejiyay dal hay-adihiisa kala duwan hadday yihiin heer federaal iyo hadday yihiin heer dowlad goboleedba ay shaqaynayaan oo ay maaragtay dhismayaan oo horumar iyo yadadiil dadka soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay u muuqato in soomaaliya ay higsanayso horan u socoto aad iyo aad waxaan uga xumahay maanta meeshii afar sano ka hor waddanka loogu wareejiyey iyo maanta meesha uu joogay inuu farqi aad u weyn u dhexeeyo in dowladnimo hore u socoto iyo hay-ada dowladeedoo dhisma iska dhaafe jiritaankii dalka inuu mugdi soo galay asaga mas-uuliyaddiisa hoosteeda ay ku timid aadaan uga xumahay waana wax laga xumaado runtii aad iyo aad looga xumaado ilaahay ayaa mahadsan inuu duruuftaas iyada ah uu naga badbaadiyey dadka soomaaliyeed waxgaradkoo meel kasta joogana waa ku mahadsan yihiin runtii dareenka ay muujiyeen iyo cabsida ay muujiyeen dhammaanteenna waxaana looga baahan yahay inaan arrintaa iyada ah inaysan dhicin soona laalaaban aan ka wada shaqayno waxaan ka dharagsannahay wixii lasoo maray iyo duruufihii wixii ahaayeen anigu runtii waxaan ka mid ahay dadkii soomaaliyeed ee sano lasoo dhaafay aan dalka ka tegin dalka joogay wax kasta uu dalkan soo marayna xoogaal buuxa u ah ayaan ka mid ahay dadka anoo kale ah marka runtii marna wixii lasoo maray ayagoo oo og kuma ay degdegi karaan kumana riyaaqi karaan mana maaragtay qaadan karaan in dib loogu laabto marxaladdaas iyada ah marna ma qaadan karaan marka aad iyo aadan runtii aan oga xumahay waxaa loo baahan yahay oo dhammaanteena looga baahan yahay isku tanaasul waana looga baahan yahay maxaa yeelay tanaasul ayaa dal iyo dowladnimo iyo ummadba dhisa nin walba inuu yidhaahdo aniga cadkayga iyo qaybtayda hala ii gooyo mana ka tanaasulaya taa ka mid ah wixii aniga aan rabay ma socon karaan dowladnimo sideeda wax kale ma aha dowladnimo waa aniga waxaan rabay adiga waxaa rabtay iyo hebel wuxuu rabo oo la isku daray oo maaragtay aan danaheenna oo ay halkaas ay ku wada ururaan ayay dowladnimadu tahay haddii nin walba wax uu rabo keligiis uu helayo haddii baadiyihii aan deganayn oo nin walba gurigiisa iyo agabkiisa iyo loolkiisa uu asaga haystay ayaan joogi lahayn dowladnimadu waxay rabtaa u turid dadka iyo dalka soomaaliyeed oo qofka weliba gaar ahaan qofka mas-uulka u turo ayay dowladnimada rabtaa
turistaas ayada ah ayaa dal ku dhismi kara dowladnimo ay ku dhismi kartaa laakiin hadduu nin walba uu turi waayo oo dadku u turi waayo oo dalku u turi waayo oo asaga qabkiisa keliya uu noqdo midka uu maaragtay hagaya uu noqdo waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan una xanuun badan dowladnimadu waxay u baahan tahay inaan ka wada fogaano wax kasta oo colaad keeni kara inaan dhammaantiin ka wada fogaano wax kastoo dagaal keeni kara inaan ka wada fogaano maxaa yeelay waddankani waa waddan qosol ku jab ah oo aan weli hay-adihiisii institutionadiisii aysan si xoog badan weli u dhismin waxaan runtii ku baaqayaa in si degdeg ah loogu laabto geedi socodka wadahadalal waxaan ku baaqayaa in waddanka doorasho degdeg ah oo hufan oo maaragtay maamulka dowladnimo dib loogu soo dhisay maadaama mandate-ka hay-adaha dowladda oo dhan ay dhammaadeen in dhammaanteen aan dib u wada aadna ayaan ku baaqayaa anigu kulley cabdikariin ahaan dadka arrintaas iyada ah hormuudka ka ah ka shaqaynaya maaragtay ayaan ka mid ahay aniga iyo walaalahay iyo saaxiibaday kale ee murashaxiintaba hawshaas iyada ah runtii ayaan markii horeba hay-adda ama golaha midooda murashaxiinta aan u aasaasnay waxaan u aasaasnay waxay ahayd dalkan geedi socod nadiif ah hufan oo doorasho oo aan la isku qaqabsanayno institutionadanada iyo hay-adahanada innaga aan dhaawac gelinaynin inay ka dhacdo tiyaanan aan u taaganahay dhammaanteen guud ahaan iyo gaar ahaan anigaba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu